maanta maxaa Soomaaliland la gudboon maadaama muddo ka badan 30 sanoood ay raadinaysay ictiraafka adiga oo tala ahaan khibrad u leh waayo aragnimo dhanka siyaasadda iyo ictiraaf raadinta maxaad is leedahay waa lagu gaari karaa dariiqa iyo hayaanka dheer ee Soomaaliland soo haysay muddo ka badan 30 sano wallahi aan horta xoran lahaa in arintu waa hawl badan bay u baahan tahay laakiin halka uma joojinna we'll never give up ilaa ictiraaf ka helayno anigu waxaan ku soo talin lahaa in wasaaradda arrimaha dibadda u yeedho cid allaale ciddii arrimaha ictiraaf raadinta xiseyn karta dadka reer Soomaalilanda iyo ajaanibba ah oo taageerayaasheenna saaxiibadeenna oo marka la sameeyo bal dardargelin cusub istaraatiji cusub 2022 marka lacagtan leeyahay haddii waa la kordhiyaa layidhi 25% $3 million anigu waxaan u arkaa ictiraafka haddii si sax loo sameeyo way soo dhaweyn kartaa laakiin haddii waxaan qof iskaga qoro qof isku sameeyo saal sameeyo wax ay gaadhaysa ma jirto marka waxaan u lahaa taa lacagta in caafimaadka iyo iskuulada la geliyo sababtoo waxay noo keenaysaa ma jirto haddii laakiin istaraatiji jirto qorshe qoran qof isku akhrisan karo tallaabooyinka soo qaadayna halkaas aynu qaadaynaa waa inaan ku yeelanaa xildhibaan baarlamaanka Mareykanka saaxiibadii waa inaan lobi samaynaa fikradeena soo qoona kana dhiciya baarlamaanka Mareykanka soo dhiga baarlamaanka Ingiriiska baarlamaanka Sweden baarlamaanka Norway wadamada Afrikaanka soo madarag waxa ugu dhow wadanka Ethiopia inuu mikaynu jaarkeena nahay xidhiidhkeenu macnaa ma fiicna soo madarag oo dee aad isku ma dhibin anigu waxaan saaxiib lahay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ethiopia Deeni Mufti waxaan jiray safiirkii Ethiopia wadanka Sweden aadna Soomaaliland qadiidada uu aaminsan yahay de anigu dowladda Soomaaliland mansabu ma hayo oo saaxiibka walaasha ka sakar hadda Ethiopia tagaya waa la kulmi doonaa laakiin anigu dee mowqifka Soomaaliland kala ma hadli karo sababtoo anigu dee dowladdeena ma matalo ee safiirna Ethiopia kama yahay ama meel kale marka dee waxa uu la baahan yahay inaynu saaxiibadeenni may inaynu la yeelano sababtoo dad badan oo Ethiopian oo intellectualska aad anigu aan xiriir lahay ama Eritrea way taageersay qadad Soomaaliland laakiin waxaanu kani waa innaka ayaan waajibaadkeenni iyo dadaalkeenni ka soo bixin